madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudan Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici oo maanta soo gaaray magaalada Boorama ayaa dhagax dhigay mashruuc dhinaca horumarka oo ay ugu ballaadhan tahay dhabaha diyaaraduhu ka hadaan ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Dhagax dhigan oo ay goobjoog ka hayeen wasiiro, agaasimayaal guud, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama iyo bara saafka gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen in la bilaabo airbootki taasi oo xukuumadda Soomaaliland ugu horreeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xubnaha qaranka ee halkan ku sugan ay ka shaqeeyeen muddo fara badan. Horumar badan baa gobolka laadaan furayaa oo hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Seelici iyo wasiibahdiisa wasiiraduba waxaa maanta u bilaabmaya horumarkii la sugayey. Sidoo kale maareeyaha madaxda Soomaaliland Cumar Sayid oo hadalka qaatay ayaa yidhi aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya magaca hay-adda duulista ee madaxda jamhuuriyadda Soomaaliland oo qaranka Soomaaliland uga mas-uula dhammaan madaxda dalka inaynu maanta goobjoog ka ahaano dhagax dhigka garoonka diyaaradaha ee Boorama oo aynu ka samayn doono gaga diyaaradeed oo 2 kilomitir ah oo maanta halkaa cagafyadii iyo gawaaridiiba taagan aan dhagax dhigahayne markaynu halkan ka dareenna la bilaabi doono garoonkanoo la mida garoonka aanu ka samaynay ceeri gaabo iyo burco oo ah kii saddexaad wuxuu salka ku hayaa barnaamijka xisbiga kulmiye iyo jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa ku jira ee lagu doortay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland in laysku xidho caasimadda iyo gobollada odayaasha dhaqanka ee magaalada Boorama oo soo dhaweeyay dhismahan dhabaha diyaaradawaxaan ahay ninka cunkaga jooga garoonkan gol baan ka madaxa kolkii la geeyey waxaan soo dhaweynaynaa airbootka halkan lagaga dhawaaqay in la bilaabayo ee aan dhagax dhigahayn aad baan soo dhaweynaynaa waayo waa wax loo baahnaa weeye waa wax loo baahnaa taasina waa horumarkeena kow ka tahay waxaan se idiin sheegayaa ree booramow cidaan la cidi kaga xidhay ma jiray airboorka airboorka diyaaradii ugu dambaysay oo jabuuti ahayd yaana jabuuti anaa jabuuti ka soo dhacay kelidaay bay dhegtay qof kalena ma raacin ilaahay baa og tabayaqare gool idaarka runba ku jajabnaaye ha la isgaarsiiyo airboorka bari hadduu inoo dhabaado ilaahay noo dhabeeyo dowladduna dhamayso oo dhamaysano inuu socdo waa garaasi diyaaradu sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliland Maxamuud Xasan Dacad Saad iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Victor Buuxane waxaa hadalladoodii ka mid ahaa waxaa kala jeednaa maanta kale inoo hirgalo go-aanka sida laynoo keenay dhismihiina wuu bilaabmayaa go-aanka dowladdu waa ka lagiisa iminka madaar baa la rabaa oo meel iyo kudhanada kalena madaar ma yeesheen taasina waxay noqotay inaka yaa layna bari waaye marka madaarba samays mayo haddii aanan ina ku diyaar ahayn waad aragtaa dad badan oo dibada joogayo madaarkiina waa loo diiday yidhaah dowladda waa loo diiday af waa loo diiday waa ceeb buugta hal yeeshaana niic laguma fiicno waxaa loo baahan yahay in laga qayb galo sidii waxba hagaagay maxay horta soo tareena ku darsaday ma waxba waxa weye niic uma lahaynaysa runtaa idin sheegay waxa weeyaan madaarkaasi waa horu iyuu dhammaan lahaa dowladdu diyaar bay ahay dhinac kasta uu ka soo xidhanyahay waa la dhex degan yahay iminka dhafaanteeda haddii aanan idanku mas-uuliyadda qaadin oon is-xukumin oo aanan moogtahay inagu kala adkaanin oo dadkeenna aan moogtahay danta guud aan kaga adkaanin danta guud in moogtahay laga hor yimaado madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici oo hadalka soo afmeeray ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa laba qoraal la hadlayaa dowladda hoose waa inay qalab contribution ay ku daraan sababtoo ah waxa maanta ay wasaarad soo bixisay hay-ad soo bixisay inagama dhammaystirayaan marka waa inay dowladda hoose maanta ay khayr la siiya mada qalabkan fiican keeneen shidaalkii wuu ku shubi kara inaga qandaraasno masaalinta uu siin namada contribution bay noqosa qayb qaataan qolaha sirda ku dheedo ee alaabtii ahiyeen iyaguna ku dhado waa inay meesha keenaan.